igu garay deegaankii adiga ka geesiyo ka gees gobolladeenoo dhan kolba geesu dhaafee markaad gaartay xaara dheeri xagarey gosheediyo intaad garab la soo joogtay elgaras gobtii lagu yaaqin galabtii aad gaartay ciise ama gowrace kolley geelna ku xiray gabaldhicii markaad gubad marteed dhinacyaa weyn gaartay ergaduda subaxdiyo gabdhaad geenya ximir moodo oo socodka gundhiya haflaha geyfan baan ahay oon gacan cadaawiya naxdini gaarin haymintooda iyo gabana dhaqankii hayo cadow ka gaashantay goortou dagaal dhaco raagan goobta laga waayin misna guushu raacda ku nool gofa hasbaari waana guri gobeedu martida way tixgeliyaani maystiri gayan yaa ka hela gacalsan weeyaan inkastoo colaad gaawirtiyo godobna anfaysay oo aan garadiyo laadangesi lagu dharto godka lagu afrogayo ilmadu waya goobolaysay Soomaali waa gobe jarba galxun noo degaye gacaltooya dheeriyo tixgelin gurti lagu soro waligeen baa nagaalayn garashada dheri duniduna waxayna u gaaleen waa gobnimadaasi kan garabka siiyeen doorad galka ka xoreeyey gumaystuu ninkuu haystay gacanta wensiiyey ayaa xariga ii goynayo gubay dadkaygii managa gadal mari lahayn waan gudbilay intaad geyga Soomaaliyeed gediyu sootay qabiilkan jirkii naga gale galku nagu beeray guyaal bowtidcaye rag fura galka xarigiisa geeridu hadday seerrag yiri qarankii aan gobno ma ku aragtay geeskeenu naal garashada roole masego urabay sugaanayaan gordhow lagu goobaha dagaaladu markuu gumaco wifayo nin gadaalu jeesto malihin goroda laladsha gabar kolay ku tahay ruuxi garangayga Soomaali geesinimada waa lagu yaaqan gebiyahantoodii dhalinyara go'aansada dhibkan goor kastaba taagan inay libin ka gaaraan kolley geeri loo simaani ma ku aragtay geeskeenu naal garashada rooli mase gowrac bay sugaanayaan gordhow lagu